كحنو بدا حستو 24 تي في سومااليلان waxaa la shaaciyay in labadii kiis ee ugu horeeyay ee ku saabsan xanuunka corona virus laga helay sida ay sheegeen gudida heer qaran gaar ahaan wasaaradda caafimaadka oo hormood u ahaa wasiirka caafimaadka ee Soomaaliland hadaba xilligan go'aamirta iyo go'aamada ay soo saarayaan gudida heer qaran ee ka hortaga xanuunkaasi ayaa ah ta koobaad ee loo hoggaansamayo sidoo kale waxaa jira dad ay waajib ku tahay ka wacyigelinta xanuunkaasi iyo taageerida gudida si ay u meel maraan go'aamada kala duwan ee ka soo baxaya wasaaradda caafimaadka ee heer qaran hadaba ayaa looga baahan yahay isla markaasina ay waajib ku tahay wacyigelinta dadka bulshada Soomaaliland dadkaasi waxa kamida madax dhaqameedka culimada xildhibaanada kala duwan ee golayaasha wakiilada iyo guurtida warbaahinta baahda hal abuurka loo yaqaano iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka matala waxa kamida isla markaana dulucda iyo wacyigelinta ugu ballaaran iyaguna isla markaasina qayb ka dhaqaatiirta kala duwan ee Soomaaliland oo iyagu aqoon ahaan ay u soo galayaan sidoo kale waxa loo baahan yahay laamahaasi kala duwan inay si buuxda uga qayb qaataan wacyigelinta dadka bulshada Soomaaliland si looga badbaado xanuunka haddii uu sii fido tilmaamaha bulshada kala duwan la siiyo ayaa waxtar u ah waxaana loo baahan yahay mid guud ahaan laga wada qayb qaato golayaasha guurtida iyo wakiilada ee Soomaaliland oo la fasaxay ayaa waxa loo fasaxay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen wacyigelinta bulshada balse waxa yar isla markaasina gabaabsiya marka laga reebo qof qof xildhibaana intooda kale waxay noqdeen kuwa aamusay hoostana ka xidhay guryaha balse taasi ayaan suurtagal ahayn waana kuwa ugu badan ee matalaya bulshada qaybaheeda kuwaasi oo xildhibaan walba laga soo doortay deegaan degmo iyo gobollo waxaana loo baahan yahay si ay u wacyigelin lahaayeen bulshada Soomaaliland qaabka wacyigelinta ee dadka aynu soo sheegnay ayaa ah mid suurtagelinaysa inay hirgalaan awaamiirta iyo go'aamada ay soo saarayso gudida heer qaran waxaana loo baahan yahay inay hirgalaan tallaabooyinka ay soo saarto xukuumaddu gaar ahaan gudida heer qaran waana inay ka qayb qaataan wacyigelinta qaybaha si aynu soo sheegnay ee kala duwan oo kala ah xildhibaanada golayaasha wakiilada iyo guurtida madax dhaqameedka culimada warbaahinta baahda hal abuurka dhaqaatiirta iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka waana dadka loo yaqaano dadka publiga amba u badan mutadawiciinta waana xilliyada looga baahan yahay inay si gaara u hawlgalaan waa maxamed cali xaashi telefishinka badda cas magaalada hargeysa